wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Suleyman Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu guul taariikhiga ku tilmaamay guushii ay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka gaareen dagaalkii ay ka kiciyeen deegaanka Boocame maamul goboleedka Majeerteenya ee Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Suleyman Yuusuf Cali Koore ahna afiyeenka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu bogaadin iyo hambalyo u diray shacabiga degmada Boocame oo iyagu jiifta iyo jaanta isla helay markii ay deegaankaasi gaadheen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland way si wanaagsan ugu diirsadeen. Waxa uu sheegay in deegaankaasi uu muddo dheer ka oomanaa dhinaca maamulka. Waxaan u sheegay in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aanay iyagu cidna ku xadgudbin laakiinse ay xaqiijiyeen meel ka mid a xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirku sidoo kale waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka gobolka Sool oo iyagu isla goobtaasi gaadhay markii ay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka xoreeyeen maamulka Majeerteenya oo iyagu halkaasi maleeshiyaad hore u keenay. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo yareer ka idhaahdo arrinta Boocame. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa ummadda ku dhaqan deegaanka Boocame si xilkasnimo ah, ehelnimo ah, walaalnimo ah u soo dhaweeyey dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ugu tagay goobta. Waxaana ka muuqatay xamaasad iyo wadaninimo iyo inay u jeelanayeen in dadkoodii iyo dowladoodii iyo maamulkoodu soo gaaro. Waxaanu aad ugu farxnay jiibta iyo jaanta iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo xambaarsan siday u ciyaarayeen. Qolada Puntland aan hadalla ka maqlayay balaa xabadda iyo jiibta iyo jaanta ay kala garan waayey iyo soo dhaweyntii sacabkii iyo dagaalka ayaanay kala aqoon baan is jiray. Dowladda Soomaaliland marnaba diyaar uma aha waqtigan iyo waqti kala toona inay cid cunfi dagaal ay ku gaadho danaheeda siyaasiga ah. Laakiin haddii dadka ummadda reer Soomaaliland dowladda u gacan haadiyaan oo u yeedhaan oo soo dhaweeyaan, xukuumad ahaan waanu ku qasbanahay goobta ay noogu yeedheen iyo meesha ay noogu yeedheenba inaanu tagno. Waxay ila tahay arrin u cad bay ahayd qof kasta oo afka Soomaaliga fahmi kara iyo qof kasta oo fahmi kara dad waxay iyagu rabaan ugu yeedhay dadka maamulka gobolka Sool inay ahaayeen dad rabay in dowladdu iyo dadkoodu u yimaadaan. Waa ku celinayaa ammaan ballaaran baan u haynaa dadka deegaanka ku nool. Ummadda reer Soomaaliland diyaar bay u tahay inay doonistooda iyo baahiyahooda ka jawaabaan. Marnaba dowladda Soomaaliland diyaar uma aha inay xuduud kale iyo dad kale deegaan kale oo Soomaaliya ka tirsan inay faragelin ku sameyso. Laakiin xuduudka dadka ku jira ee reer Soomaaliland inay dowladdu wanaag iyo dhibta iyo samaha iyo wax wada lahaanshaha iyo isu imaatinka iyo iska warhaynta inay ka warhayso diyaar bay xukuumadda iyo dowladda Soomaaliland iyo shacabka Soomaalilandba u yihiin. Hadallada xanafta leh waxba ka odhan maayo maanta. Waxa aan ka odhanayaa sababtoo ah tension dagaal iyo mid siyaasi midna inaanu hadda kor u qaadno diyaar umani. Laakiin inta kale aan xaqiijinayna waxa weeye inay ciidamada maamulka gobolka Sool inay gaadheen deegaan ka tirsan degmada Lascaanood oo ay xaq u leeyihiin dadkii deegaanka ahaana si gobonimo leh u soo dhaweeyey. Maamulka gobolkan aad baan u ammaanayaa, dadkii soo dhaweeyeyna waa ammaanayaa, ummadda reer Soomaalina kalsooni buuxda ayay idiin haysaa. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Suleyman Yuusuf Cali Koore waxa uu shacbiga deegaanka Boocame ugu baaqay in iminka ay ka qayb qaataan masiirkooda siyaasiga, isagoo sheegay in iminka laga bilaabo ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan arrimaha siyaasiga, hadday tahay kuwa ururada iyo sidoo kale kuwa kale ee xisbiyada amaba danaha kale ee arrimaha maamul. Iyagana waxaan leeyahay
halka aad taagan tihiin hore uga sii socda, hore uga sii socda. Waxaa soo socda registrationkii, waxaa soo socda doorashooyinkii, waxaa soo socda doorashooyinkii xisbiyada, waxaa soo socda kii ururada. U diyaar garooba inaad cod ku yeelataan ummadda reer Somaliland, oo aad xildhibaan soo saari kartaan, oo aad madaxweyne soo saari kartaan, oo aad urur soo saari kartaan. Reer Buucamana siyaasadahaasaa kusoo foolle, u diyaar garoobaan leh. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.